كلسن تي في وعدك شعبك قدوميها كوميل كاركا حسبك وطني عبد القادر تردي ايا شاقين اي قوان رسمي اكا قادن دونان قدوميها قولها وكيلة دو سومالي لان سيدو وكالينا وحاو شاقين اي محاكمة سرية سومالي لانو قد بين دونان دعوت كدنا مرانك قدوميها قولها سي وحانا يساقو عريما سي كادلي يويري ارنتي قولها وكيلة دا كرد عضي اللوغو ترتماي قدوميما دا قولها وكيلة دا اي سيدو عضي هايد المشرح عبد الرحمن محمد محمود تليان لو هلي صدوني سقال باشا محمود فارحنا وهلا يسودوني سديد لكن سيشير قدون كي يو قولا دي قعانتو كو هايسي اي ترى دي سيقالا دو قدو واقين واحا كيانتي مركا واحا تيمي مرها دي ميبتي لسكو قعان قادي وليسو تهني دي محا كياني كدب هادلك واحا ندوني اريد ينفسرو كدب هادلك واحا ويهي قالا دوليبو وحالك اللو قبتو qalad waliba waa halka lagu qabto markii aanu golaha ka soo baxnay aanu istirsanay waxa noo soo baxday 39 inaan anagu ahayn 39kii xiliban baan meel isugu geynay madax taabasho iyo saxiix iyo hadal ay hadlayaan oo ilay ninkaas aanu codeynay oo daliil cada ayaanu keenay markaa waxa timi waajibku waxa weeye qalad ka dhacay in la saxo cidda kale istaxi kartaana ay tahay maxkamadda aanu tagnay waxaana weeye codku marba u dhacay markiina tiradiisa ay noqotay cabdiraxmaan 39 buu helay baashana wuxuu helay 38 sidii loogu dhawaaqayna waa ka waraysaan oo la isu wadaariyay marka xaq waxaan u yeelanay marka hore inaan anagu cadayno inaan 39 iyagii aanu siinay cabdiraxmaan taa waanu cadayno muuqaalkiina waa uu ku jiraa internetka ragii oo hadlaya saaxuudina waa kii cabdiraxmaanna waa kii xaadiriyey dadka u bayaamiyey waxaanu haynaa saabiqataa la mid ah 2012kii markii dowladdaasoo loo tartamayey waxaanu haynaa in xisbigii dalsan ee Ismaaciil Cumar Aadan ka ahaa guddoomiyaha musharax uu ahaa in codkoodii 2 jeer la tiriyey xildhibaanna u soo baxay uu komishan ku dhawaaqayna heleen ayaa markii komishanku qaladka arkay uu ka joojiyey xildhibaanadiisii waxa la yidhi waa hadheen rag dhacay oo kulmiye ahaa oo laga cod badnaa markaa ayaa markii tiradii la dhimay xisbigan soo baxay oo iminka councilka ku jiraa uu cagayara ka mid yahay waa markhaati oo xoro u dhacay weeye waxa kale aynu haynaa doorashadii 2003-gii markii lagu murmay 8-tanka komishan wuxuu ku dhawaaqay inuu udub kulmiye kaga horreeyo 8-tan cod keliya komishanku dhawaaqidu leeyahay tasdiiqinta iyo sharciyeyntana waxa la maxkamadda sare maxkamadda sare markii ay ku noqotay codkii cod ka badan ayay u soo saartay udub oo waxa la isdheeraa 200 iyo 300 ayay tiri waa saabiqad hor leh oo dhawaaqii komishanka ay ku bedeshay maxkamadda haddaynu eegno waxaynu haynaa dad inta dil ama lagu xukumay ama laba dilayba oo ilaa maxkamaddii sare kiisku ka dhamaaday la sameeyey waxa la yidhaahda judicial review dib u eegis waay wax la sameeyey markii macluumaad hor leh oon maxkamaddii hore tixgelinay ay soo baxaan ninkii la xukumay ama la dilay ama intaasoo sannadood xidhnaa in la yidhaahdo markhaatiga beriga lagu furay been buu ahaa la daadifeeyo ninkiina la sii daayo kii dhintayna magaciisa iyo sumcadiisa la soo celiyo waxaanu ka warqabnaa oo ogeydeen oo dee kiis caana noqday oo ingiriiska ka dhacay nin reer somaliland ah oo dil lagu eedeeyey oo la dilay oo 20 sannadood ka bacdi la ogaaday inaanu dilkan geysan oy maxkamaddii tiri ninkaasi muu dilin magaciisa iyo sumcaddiisana loo soo celiyo magdhowna reerkiisa la siiyo marka waxaan idinka wadaa qalad waliba waa halka lagu qabto maaha waa la iska can qaaday iyo maaha commission baa ku dhawaaqay iyo maaha shirgudoon baa ku dhawaaqay qalad waliba halka lagu qabto waa mabda qaanuuniya oo jira oo xeer islaamiya xeer gaalba ku jira waxa ogtiin olympics gameska dhowr sannadood ka bacdi qof bilad dahaba sitay in laga xayuubiyo marka la ogaado inuu qalad galay qaladkaasoo ama dee mukhadaraad ha qaato
أما مركز عيارة العيارة يقف وصوح الخروف تو قربيه ويصور تاعه وهندر نسكت سميه مركز ارتقلا دول وهالك اللي قبطه محكمة أنا واحد نوسو كيدني هنا وان كيس كي وان جيني هنا يقعدوا the merits of the case the merits of the case the merits of the case وحويه يا عديي انت يا هاين واقوما يواكوي وانو هاينا عدينتي صدني سقالك يهض لي انو هاينا صدني سقالك يصحيب انو هاينا مركا وحوي قلد ولي بو هالك لوغو قبطو تانا وحو دليلا حلي بانك اللي دواته شي ديغانك اي مركي تردي كوميشن كو نوقدي او خلد كا اركي لي دي ودادو راليهو ونين دعي كرسي لا سو فريسيو سببتو قلد ولي با وهالك لوغو قبطو هذا عيديد كلسون تي في هرجيزة.